11 cisho ayuu ku xiran yahay wariye Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha, saldhigga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ilaa haddana dambi cad aan loo haynin sababta rasmiga uu ku xiran yahay. Wariye Shaasha, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa si weyn ugu soo horjeestay xariga wariye Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed. Cabdishakuur Shaasha waxayna madaxda Hirshabeelle iyo cidda ku shaqo leh ay ugu baaqeen in si degdeg ah xorriyadiisii loo siiyo, isla markaana caburinta laga daayo suxufiyiinta. Okay, qodobadii lagu dayn lahaa ayadana waa la cadeeyey, oo haddii la damaanto waa la sii daaya. Maxkamaday sii dayso, haddii maxkamaday sii dayso waa inuu booliisku u hoggaansamaa. Okay, haddii aan intaas la yeelinin, cidda sharciga ka sarreysa iyadaa soo bixi doonto. Haddii la isleeyahay muxuu ahaa saxaafadoo la caburiyo ayaa cid ku badbaadi doontaana? Ma u malaynayo siyaasiga sidaas ka shaqaynaya ama Hirshabeelle ama meel kaleeto madaxda ka ah inuu ku badbaadayo? Waa waajib inaan gudanno oon ku dul istaagno shuruucda, inaan ku dul istaagno waa xaq, xaq aan u leenahay. Waxaan ka xunnahay mar labaad aan ku soo laabto, oon ka xunnahay oo yacni baarlamaanku yacni u cuntami waayey nimankii aan dooranay ee codka aan siinay ee kursiga Hirshabeelle ugu sarreeya ku fadhiisanay ee nin wariyaa oo mataqaanaa shaqaysa saaxiibyaala oo aan siyaasi ahayn oo qof la dilay inta ugu tagnay yacni noo quuri waayey inay nagu xushmeeyaan. Waxaan ka xunnahay magaaladii aan xildhibaanka u ahayn in saraakiisheedina qiimeyn weydo, in yacni haddaan saldhigga tagno aana la qiimeynaynin, in aan yacni dad aan ahayn xildhibaana yacni Hirshabeelle ka soo jeeda annagoo xukuumadda taagan tiirkeeda ah, hadday tahay gobol, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, tiirkay ku taagan yihiin waa codkii Hirshabeelle. Aad wax looga xumaado waay. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee maxkamadda gobolka. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutanna wailaa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau idin fadhiisiiyey maxkamadda gobolka garsooryaaluna ka dhigay meeshaad damiinta ku daydeen waa isla ogeyn, qodobadii aad saartay waa isla ogeyn. Maantana waa u jeedaa ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa. Ninkaas miskiinka oo loo abuubaa mataqaan loo abaabulay waxaan u aragno inaysa sharci ahayn xukun inaad la soo aadaan ilaahay uga baqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tanina ma aha mid keliya ee Cabdishakuur Shaasha oo ku foorarto, ee waxay ku soo socotaa ama ay haysataa wariyayaal badan oo ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadweynaha naftirkooda. Dhacdada kaloo meesha ugu darneyd waxay ahayd meesha waxaa la isugu keenay ururkii curyaamiinta, iyadoo la rabay in lagu eedeeyo Cabdishakuur in uu curyaamiintaas uu lacag ka lunsaday. Kadib ayagii ayaa yidhi annaga maxaad inoo wacdeenood maxkamadda noo keenteen, wixid noo wacdeen noo sheega. Markii annaga xildhibaan saddex inoo lagu arkay meesha ayay xoogaa ayagii ay cabsadeen dadkii curyaamiinta meesha isugu wacay, ayagoo isu dhiidhiibay oo dhahay annaga idinma wicin, annaga idinma wicin, ciddii idin wacata ayaga, ciddii dan idinka la ayaga fadhigina idinku imaanaya. Cabdishakuur waa wariyihii markii la dooranayay dal iyo dibad hadalkiisa laga dhagaysanayay ee farxadda maantaas igay ku guuleyseen ummadda u qaybinayay. Xeer bannaanka ubaxa dammaanadan ku sii daynaynaa waxaa caddaatay isla markiiba inay dadkii kolley lala soo xiriiray sidaan dareensannahay, ragna meesha ay goobjoogayaal ahayn. Isla markiiba daqiiqadihiiba waxaa lagu celiyay meeshii aan ka tagnay oo guddoonkii guddoomiyihii maxkamadda uu nagu yiri damaanadiina waa yeelaynaa. Waxyar bannaanka u baxa waxay dhashay isla markii in lala soo hadlo la yidhahdo waxa siidayn kartid male oo xabsigii lagu celiyay ilaa yowmuna haadaana uu xiriyaa. Qofka soomaaliga hadduu dembi galo dastuurkan waxaa ku qoran kii lixdanka ilaa kan yowmuna haada kan istaydada ku qoran 24 saaca gudahood ka badan inuusan qofka oo soo xirnaa karin. Inaan qalad aan u jeedno oo yacni nin lagu beegsanayo aan u jeedno uma fiirsanayno uma dulqaadanayno madaxda sare ee annaga soo dooranay ee maamulka noo hayso. Waxaan ka codsanaynaa ama aan leeyahay ka xildhibaan ahaan walaalahay siday sheegeen ninkaas wariyaha ah in la sii deeyo
iyo Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa waxaa lagu eedeeyaa qaar ka mid ah wariyayaasha gobolka in ay ka dambeeyaan si wariye Shaasha idaacaddiisa hawada looga saaro. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiman, Star TV, dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.